بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلانتي وانا ورنكس صاحبي الملك سواد جوكتان يوسي والبوضه وانا سنه حد كسور باتان برامجك فلانقين السياسه او تضبطك بحليادان او كلسي توسا اد اوغ دغستان 40 ستي بضبطها ان ان كوغو سو غدبن دونا تضبطكن هدي ورب قدرنا عقب كن نكون يا مدحوينها جمهوريه فدرالك الصوماليه مدني محمد عبد الله محمد فرماجو ورقدها قونسي مغالده مقدشو كا غدومي سفيرده عصوبه ودمده دريسكا انو نهي قاركود اي تنزانيا يو سيده كلي ودنك انغولا halbeega waxaad ku dhigaysaa doontaan falanqaynta siyaasadda ee sidoo kale waxaad maqli doontaan ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa dadbaadkan waxa magaalada muqdisho uu kulan kula qaatay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaad ku dhigaysaa doontaan falanqaynta siyaasadda aan idin kugu soo gudbin doonaa waxa kale aad maqli doontaan madaxweynaha dowlad goboleed Kiir Shabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe waxa magaalada Jowhar uu ku gudoomiyay dadbaadkan kulan looga hadlay amniga guud ee doorashooyinka dalka xille maamulka Kiir Shabeelle ay ku soo qulqulayaan musharaxiinta u tartamaya jigada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya falanqaynta siyaasadda waxa kale oo ku maqli doontaan waan idin kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal guddiga doorashooyinka heer federaal iyo waa heer dowlad goboleed Kiir Shabeelle iyo guddiga uu magacaabay gudoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Kiir Shabeelle ayaa ku dhigaysaa doontaan oo iyagana kulamo ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Kiir Shabeelle qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin kugu heynaa falanqaynta aniga Cumar Guuxa ayaa aalaba soo saara halkana idin kala socodsiiya dhanka farsamada iyo kaamirada waa saaxiibkay Mahad Arkay waxaanu ku bilaabaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa xarunta Villa Soomaaliya waxa uu isagu warqadaha aqoonsiga kaga gudoomay safiirada cusub ee wadamada lagu kala magacaabo Angola iyo sidoo kale Tanzania madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa labada safiirba waxa uu ka dhageystay howlaha shaqo ee loo soo idmaday ee Soomaaliya sida ay u gudan karaan iyadoona safiirka cusub ee waddanka Tanzania Salaan iyo Farimo uu uga waday madaxweynaha waddankaasi uu u gudbiyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo dhankiisa safiirka cusub ee Angola ayaa sheegay inay ka go'an tahay xoojinta xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Angola intaasi kadib waxa warbaahinta la hadlay Cabdirashiid Maxamed Xaashi agaasimaha warfaafinta xiriirka warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxtooyada maanta ay taariikhdu tahay 31 bisha August sanadka 2022 waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirada dalalka jamhuuriyadda Tanzania mudane John Simba Chawene iyo safiirka cusub ee jamhuuriyadda Angola mudane Sianga Kivuweyla Samuel Abilio ugu horreynba danjiriyaasha cusub waxay madaxweynaha jamhuuriyadda soo gaarsiiyeen dhambaal iyo salaan ay ka wadaan madaxweynayaasha dalalka Tanzania iyo Angola waxay sidoo kale ka mahadnaqeen soo dhaweynta diiran ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u muujiyeen iyaga oo soo bandhigay qorshayaashooda horumarinta xidhiidhka dalalkoodu ay la leeyihiin dalka Soomaaliya gaar ahaan iskaashiga dhaqaale horumarinta diblomaasiyadda iyo isu socodka shucuubta dhankiisa madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ugu horeynba uga warbixiyay danjirayaasha cusub horumarka dowladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay ka gaadhay dhinacyada dib u dhiska dalka dib u heshiisiinta maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa waxa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ugu hambalyeeyay safiiradan cusub xilalka cusub ee loo igmaday isagoo uga waramay sida ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ugu fidinayso soo dhaweyn ku aadan shaqooyinka ay hayaan ee diblomaasiyadeed aad baad u mahadsantihiin wa Cabdirashiid Maxamed Xaashi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada iyo xiriirka warbaahinta iyo kaasi aha markan haddii aynu eegno ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula yeeshay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka dalka waxa uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dardargelinta howlaha horyaalla xukuumadda iyo sidoo kale sidii loo fulin lahaa amarada amaba sidoo kale shuruucdii ay ku ballameen guddiga wadatashiga qaranka oo ay ku mideysan yihiin shanta maamul goboleed iyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa kulanka markii uu soo hadlay kadib oo warbaahinta uu la hadlay uu soo hadal qaaday arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha gobollada waqooyi ee Soomaaliland oo uu sheegay in kuraasta laga soo dooranayo ama loo doorayo ay yihiin kuraas in badan
مران أنصه رئاسيش وقدمبل الحلي أريما سيو كوا كله ودورة أيوكه الله يا محمد حسين روبلة رئيس وزراء حكومة دفتر على كه الصومالية رنتي مقنها واكل مغنين وحكل لهم كلام مغنين حيهات دردر قلين تدور شوينك يهب راعيدو دي مالياد دا قنددا هوينكا يدمان وحيابيه سوز تغي صار لا سوتان 17 سبتمبر ايا دمانتين كوتاغناهي دورشادنا اي كوتاغنتاي وحكستان وحي كو عدايين 17 سبتمبر او مددر لو سو ماري سيدي دورشه دلكان او غل لها هدي اهان لهيد ميد توس اه ميد ددبن كدبنا لوو ده هشيغي ان لا قاطو ميد ددبنيت او كو بيس غريسني لبد كون 16 لكن وحير لا عصريهو لكن اوريجين كده اما بيس كده او كيمت ان لا راعو ميدي لبد كون 16 سياسه يا لوو هشيغي waxyaabo ayaa iska bedelay oo ay ka mid yihiin labada degmo oo gobol kasta oo doorasho ay ka dhacayso dowlad goboleed kasta ay ka dhacayso doorashada oo laba degmo ah ergadii oo continue kooga ahayd oo laga dhigay 101 asna ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka duubabka iyo ururada bulshada ee isla jufadaas meeshaas ay ku caddahay waxa kaliya oo laga saxay habraac u dambeeyay 24 bishii maanta ugu dambeeyay agoost cidda soo xulayso odayaasheeda iyo dubabka iyo ururada bulshada yaa hubinaya hubintii awal dowlad goboleedka miyaa hubinaya ra'iisul wasaar robla hubinaya macid kale hubinayso ma dowlada shisheeya hubinaya waxa loo baahday cidda hubinaysa in la ogaado saa darteed maadaama ay tahay wax hoose oo jufadaas leedahay waxaa la isku raacay in dowlad goboleedka laga saaro roobla laga saaro oo loo dhiibo guddigaas oo doorashooyinka ee heer dowlad goboleed oo sidka ah shacabku waxaa laga yaabaa inay ku wareereen ama aysan fahmin ergooyinkaas waxaan rabaa halkan inaan idinkaga caddeeyo musharaxa beeshaas beesha waxaa laga yaabaa inay leedahay 3 kursi tusaale haddaan usoo qaato kursigaas ka mid ah kursiyadaas aan u bixiyo reer quraacaas kursigaas waxaa dooranaya 101 qof oo beeshaas reer quraac ah soomaa yaa soo xulayo marka 101-da 101-daas oo beesha reer quraac waxaa soo xulaya duubabka odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee beeshaas hoose ee kursigaas kale ee reer quraac ama beelahaas isku taga ee reer quraac ee kursigaas uu ka dhexeeyo ayaa iska leh waxaana hubinaya inay odayaashaas iyo duubabkaas iyo bulshada rayidka ee beeshaas waa siidka saa idiin sheegay markii reer quraac laga soo tago oo kursigaas reer quraac uu baxo waxaa la imaanayaa reer qansax soomaan oo isla jufadi ah jufadaas hoose ee reer qansax kursigaas sidoo kale isagana waxaa 101-deeda kursiga lagu tartamayo 101-deeda waxay ka imaanaysaa oo soo xulaya jufadaas hoose ee reer quraac ee odayaasheeda duubabka ah dhaqanka iyo bulshadeeda rayidka marka waa casriyeyntii ama udaadejintii doorashada ee hoos awal waxay ku ekeed hal oday ayaa mas-uul ahaa soo maheen 2016 laakiin odaygaas hadda wuxuu hoostagayaa beeshiisii reer quraac ama reer qansax ayuu toos u hoostagayaa marka hooshii beeshii ayaa mas-uuliyaddeeda loo ballaariyay iyada oo madax bannaan inay ergadeeda doorato xildhibaankeeda soo baxayna ay meesha ku tartamaan iyada ay doorato cid ku faragelinaysa malaha bulshada rayidka ku soo hartay bulshada rayidka ee reer qansax way ka duwan tahay bulshada rayidka ee reer quraac
رئر كستو أما جوفك كستو أهوسه بلشده الرئيت كييجا إسكاله يا هو بلشده الرئيت ومت كم إذا علماء الدين ك مت كم قف كم إذا هوان ك قف كم إذا بالير سبورتس ك بلشده الرئيت كا كل الدول حق يقولين باش عصر أما جوفك عصر أهوسه رئق نصح أما رئق رع بلشده الرئيت ك إني كم النقطة جد دتك صاحرية بقول إيو كوزا قفات. ورئيس وزير محمد حسين روبلي. تطبعت كان هدي عن دب أقصى الله من هيرشبة لو حكر دعي كل ما كلا دبنا أو أي يشين جد جدور شو إنك هر دولة قبلة هيرشبة لا يوجدون ك أما جد جدور مجا عاوي يوجدون ك برلمان ك دولة قبلة كان هيرشبة لو حين كور مرينا مدحينها دولة قبلة كان على عبد الله حسين على جود لابي يا تطبعت كان وحو ومجلة الجوهر كو جدوم يشير لو جهد لي أمنية oo diirada lagu saaray howlgalada kala duwan ee ka soconaya deegaanada dawladda goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo markaas xarun dawlad goboleed iyo ku xigeen u kala ah Cali Gudlaabi kulankan uu gudoomiyay waxa ka qayb galay maamulka gobolka Shabeellada dhexe wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dawladda goboleedka Hirshabeelle ama wasiirka amniga dawladda goboleedka Hirshabeelle saraakiisha qaybta AMISOM ee sektorka shanaad waxa sidoo kale kulanka qayb ka ahaa taliyaha gudada saddexaad qaybta 28aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaha nabad sugada ee sirdoonka Hirshabeelle taliyaha booliska iyo kuwa kale oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin howlwadeenada xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle markan hadii aan eegno kulamo kale oo iyagana u dhaxeeyay gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo sidoo kale gudiga uu magacaabay gudoonka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa diirada lagu saaray sidii Hirshabeelle ay markaas uga dhici lahayd doorashooyinka lagu madalsan yahay ee golaha shacabka iyo aqalka sare iyadoona labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii ay u wajihi lahaayeen arrimaha la xiriira doorashooyinka maadaama Hirshabeelle musharrixiin fara badan oo ka mid ah kuwa u tartamaya aqalka sare iyo golaha shacabka ay ku soo qulqulayaan kulanka markuu soo hadlay kadib waxa warbaahinta la hadlay xilibaan Cumar Maxamed Soomaane oo ka mid ah xubnaha gudiga doorashooyinka ee uu magacaabay gudoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxana uu faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha ay ka wada hadleen labada dhinac ee kulanka ku yeeshay magaalada Jowhar shir wada jir ah oo u dhaxeeyay labada gudi kuwaasi oo kala ah gudiga doorashada aqalka sare ee laga soo magacaabay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudiga doorashooyinka Hirshabeelle ee dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa dawladda Hirshabeelle kulankan waxa soo qaban qaabiyay gudoonka baarlamaanka dawlad goboleedka Hirshabeelle waxaana ujeedadiisa uu ahaa isbarasho iyo xukun warqaadasho maadaama dhawaan la gudagali doono arrimihii doorashooyinka dawlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu gudiyada iyo gudoonka baarlamaanka isla qaateen in si wada jir ah isla wada ogol ah looga shaqeeyo doorashooyinka nagu soo fool leh haduu Ebraali ka noqdo oo ay ugu horeeyso doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay ka shaqeyn doonaan gudiga doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle isla markaana ay kor joogto ka noqon doonaan gudiga doorashada federaalka heer state ee dowlad goboleedka Hirshabeelle kulanka waxa sidoo kale lagu soo qaaday in si xur ah oo cadaaladu ay ku dhayn tahay isla markaana lagu wada qanacsan yahay laga soo saaro doorashada si wada jir ahna ay iskula shaqeeyaan labada gudi ee caawo halkan ku kulmay gudoonka baarlamaanka waxay aad ugu riyaaqeen soo jeedinta gudiyada halkan ku kulmay ee ku aadanayd arrimihii la isla soo qaaday ee doorashooyinka Hirshabeelle kuwaasi oo ay dhawaan gudagali doonaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay gudiyadu soo jeediyeen in ay si wada jir ah ugala shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka ee nagu soo fool wasiirka wasaaradda warbaahinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubey ayaa todobaadkan sheegay in Soomaaliya waxyaabaha xunxun ee laga faafinayo ay qorayaan wariyayaal ka howlgala warbaahinta caalamka kuwaasi oo uu sheegay inay yihiin wariyayaal ajaaniba oo aan dalka war ka haynin hase yeeshee indhaha muwaadiniinta Soomaaliyeed markii ay Google-ka iyo meelo kale wax ku qoraan ay ka helaan sawirro aan u roonayn indhahooda waana sida uu hadalka u dhigay waxana uu sheegay inay muhiim tahay in warbaahinta iyo sidoo kale hay-adaha dalxiiska ka shaqeeya iskaashadaan sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinkaas laga faafinayo dalka oo aysanba waxba ka jirin waa sida uu sheegay wasiirka warfarinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubey arrimo dhowr ah ayuu ka hadlay isagoo weliba warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho
inagu laba iyo toban kabilood waxa ugu weyn la iibsadaana waa qoraxda iyo kulaylka qorax baynu haysanaa qoraxda halyeeyo dadku ilaani aad u fahmin qabowga dadka jooga ee farax badan waxay rabaan meel sunshine ah oo ay intay shaati caadi iska qaataan iska fariistaan oo qoraxda ku dhacdo waxay kow ka tahay caafimaadka vitamin D-ga farxadda jirka bini'aadamka haddii kale qofku waxaa ku dhacaya lako vitamin D hadduu qorax waayo kadib bacdan ugu jiranaya lafihiisa ayaa burburaya sababtaasaa inta badan dalxiiska loo tagaa meelaha qoraxdu ka jirto waxaa kaloo jira dalkeennu qoraxdu keliya maaha dadkeennu waa dad soo dhoweyn badan oo caan ku ah martida martigelinta iyo hospitalityga naturally qalbigeennu ku jiraayo waxaynu nahay dad marka horeba martida soo dhoweeya karaameeya sharfa taasina waa qayb ka mid a hospitalityga inaynu sii kordhinana waynu u baahannahay kolley maalmaha dalxiiska aynu aada uga hadli doonaa qof kasta oo kuu imanaya magaaladan haddii boqol ku yimaadaan caasimadda qof sanadkii oo qof kasta shan kun ama toban kun oo dollar la yimaado maalintuu ka baxayo hal dollar ma sito boqol kun oo min toban kun la yimi lacagtoodii oo dhame halkay kaga tageen biladkay kaga tageen faa'iidada dalxiiska laga helaa waa taa hoteelada cuntada meelaha basaska bajaajyada qoysyaska lacagtaasay gelaysaa si markaa dad dhaqaalaha loo soo jiito dunida dalxiiska waa la isku dilaa waddamada qaar horena waa u sheegay boqolkiiba labaatan iyo shan ayuu miisaaniyadda ka yahay dalxiisku dalxiiskuna iska iman maayo haddii aan fariin fiican la gudbin fariimaha xun ee la gudbiyaa waxay dib u dhigaan dalxiiska iska daa qof ajnabi ahe qofkii soomaaliga ahaa ayaa xusuranaya oo meeshii buuq baaba ka jiray sotan wax la sheegsheegaya buuqo dabadeedna wax laga yaabaa inuu morocco aado ama spain aado ama turki aado ama meel kale aado haddaad adigu u xasalahayd qof ku xumee laakiin dhaqaalihii dalka oo dhan baad dhibaato ugeysad waxaan rabnaa fariimaha baxaya inay noqdaan fariimo togan oo positive ah oo qurux badan si aynu usoo jiidano dad badan fariintana waxaa qaada wariyaha suxufiga warbaahinta ayaa kow ka ah waxaan rabnaa in iskaashigaas dalxiiska iyo saxaafaddu waxaa kasoo dhalanaya one plus one equal two dhaqaalahii baa kasoo dhalanaya dalxiis iyo saxaafad marka laysku daro koritaanka dhaqaalaha horumarka shaqa abuurka ayaa ka dhalanaya hoteelka haddii qofba soo degin inta joogtaa shaqaa beelaysa laakiin markay sanadkii boqol kun imanayaan hoteel kasta wax mirmaya hoteel kasta wax ka shaqaynaya konton qof markan haddii aynu eegno isla wararka muqdisho waxaa ka dhacay kulan amaba kormeer oo uu sameeyey guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish oo uu ku kormeeray waddooyinka qaar oo dhismo ay ka socdaan gaar ahaan waddo dheer oo dhexmarta degmada dayni leh ee gobolka banaadir waxa uu cumar finish kormeerkiisa kadib uu warbaahinta la hadlay uu sheegay inay muhiim tahay ka shaqaynta amniga iyo sidoo kale bilic soo celinta magaalada caasimada u ah dalka ee muqdisho arrimahaasi iyo kuwo kale oo dhowr ah ayuu isagana dhankiisa ka hadlay waa alxamdulilaah waddada dayniile waa laba waddo oo isbarbar marta labadaas waddo ee isbarbar marta waxaa laga dhisay afar kilomiter ayaan ku guulaysanay hal waddo ayaa la sii waday oo laamiga la saaray afar kilomiter oo laba waddo ah kadib iyadana afar kilomiter ay maraysaa marka waxaa noo suura gashay sideed kilomiter inay oo laami ah inay hesho dayniile balse weli waa la sii wadayaa oo waddada la rabo in laamiga la saaro intaas kuma eka waa sii dheerta waxaa kaloo aan ku jirnaa kormeerkii weli waa socdaa halkan marka yacni waddadan laamiga ah waxaa iska kaashaday maamulka gobolka banaadir iyo degmada dayniile iyo rugta ganacsiga ayaa iska kaashaday iskaashigu wuxuu noo suura geliyey in intaas ay noo qabsoonto waxaan rajaynaynaa haddii aan la idmo inaan iskaashigeenu uu sii socon doono ilaa aan ka gaarno meesha ugu dambaysay oo ah in waa laamigan iyo laamiyada kaleba aan dhammaystirno runtii
waxaan rabaa inaan halkaa uga mahadceliyo maamulka day niile oo runtii aan looga horeyn isxilqaanka yacnii horumarka degmada ama ha ahaato xagga amniga ama ha ahaato xagga nadaafadda oo runtii aanaan saxar yar ama wax yaroo qashina aanaan ku arag waddada intii aan kormeerka ku ahayn oo aan marayn. Sidoo kale waxaa dhinac socotay bilicdhistkii oo yacni soolarka ayaa ku xiran asagana waddada. Inkastoo aan iskaashanaynay haddana kaalin muhiim ah oo aan la ilaabi karin ama laga saari karin meesha ayay mar walba maamulka Daniel ay ka qaadanayeen runtii horumarka degmadan. Waxaan rabaa marka guud ahaan qaybaha ka qayb qaatay dhismaha wadooyinkan iyo wadooyinka kale ee gobolka Banaadirba inaan uga mahadceliyo dadaalkooda, isla marka aan ku booriyo inaan iskaashigeenni sii wadno aan dhammaystirno inta noo hartay, kulley wax badan noo mahre. Runtii innaga maantay sharafay noo tahay, waxaa aan joognaa 1 September 2021. 1 September 2019 ayaa xafiiska fariistay. Marka 2 sano ayaa halkaas iigu buuxsantay. Marka farxaday ii tahay inaan taaganahay waddo aan bilaabay dhagaxdhigay maantana maraysa 8 kilometer, iyadoo waddooyinkii kalena ay kuwa walba ama mid walba ay sidaan oo kale u horumarsan tahay. Waa sii wadaynaa insha allahu tacaala, waana rajaynaynaa in magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadirba laga waayo waddo aan dhisnayn. Marka Puntland, haddii aynu eegnana, dagaal beeladeed ayaa ka socda deegaano ka tirsan dowlad goboleedkaas, iyadoona wararo kala duwan ay ka soo saareen ururada bulshada rayidka iyo wasiirka wasaaradda ama wasaaradda haweenka dowlad goboleedkaasi Puntland. Kulan ka dhacay magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedkaasi Puntland waxaa gudoominayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedkaasi Puntland, waxaana inta badan diiradda lagu saaray dagaal beeladeed ka socda deegaano hoostaga gobolka Sanaag, in iyagu markaasi ay istaajiyaan dagaaladaas dhulka lagu dagaalamayna uu yahay dhul cusub oo aan cidna aysan isku qabsan karin. Qaar ka mid ah haweenka ka qaybgalay kulankaas ayaa warbaahinta sidan u sheegay: nimankiina qabqablayaasha ah oo eedaysanayaal baa tihiin, naga joojiya waxaa wadaan, naga joojiyad waxaa wadaan. Dowladduna hadday waa inay qabqablayaasha qabataa, waa in nimanka wax soo hulbinaya la qabtaa, oo rasaasta gadaya oo hubka gadaya oo wiidhacoolka ka shisheeya kuwa ka shisheeya oo saa isu nabaya saa oleha halkaa qabo waa in la qabtaa. Dowladdooy waa in la qabtaa. Runtii waa wax laga naxo ama wax laga murugoodo. Wiilay abtigiis oo isdilaaya oo dhulkana waxa weeye wax dhamaanaya maaha, dhul isku dilaaya oo wax oo murugo ah. Dagaal hadduu qiimo leeyahay ama sharaf leeyahay waxaa laga dhexli lahaa dagaalka sokeeye, waa la heshiiyey, maantana waa la wada degan yahay. Haweenka reer Puntland oo dhammaystiran waxay baaq tiiraanyale u soo jeedinayaan dhiilo leh walaalaha iyaga, dadka iyaga, wiilasha iyada meesha isku baabeynaya. Waxay isku dilayaan aan la aqoon. Dhulku waa haraya laakiin dadku ma haro. Walaalayaal Ilaahay ka baqa, ehelnimada ilaaliya, qaraabada ilaaliya, wada dhalashada ilaaliya, deegaanka ilaaliya. Walaalo abtiyo, ilmo abti, walaalkaagi maanta haddii dhibaato kuu timaado kuu gurman lahaa. Marka aad iska dishid xaggee u socotaa? Baaqa maanta aan soo direyno waxa weeye raxmadda kii noogu jirta baa waxa weeye nagu kallifay in aan idiin soo dirno baaq nabadeed. Baaqa nabadeed nala qaata, nala qaata, baaqa nabadeed nala qaata. Oo waxaad noola qaadataa nin Ilaahay cabsidiisa noola qaata. In Ilaahay maslaxad khayr qabta uu dhex dhigo. Waa dad dhinac walba, deegaan, ehel, wax walbaba wada wadaaga. Marka waxaan oran lahaa hadalka intii badnayd waa la yiri. Waxaan anigu oranayaa uun baaqa nala qaata oo Ilaahay ka baqa, ma haboona qof Islaam ah
inaad dhiiggiisa daadisaan. Waxaan codsanaynaa haddii aan nahay hablihii Puntland, reer Puntland, hablihii labada dhinac ee reer Puntland ba, waxaan codsanaynaa in la joojiyo dagaalka, in la qaato qalinka, in qoriga la dhigo, qalinka qaado qabyaalada diid, hadilin abtiga iyo in abtiga iyo ininkii ee dadaa dhashay baan leenahay. Waxaa loo baahan yahay kow in dowladdu arrintan wax ka qabato oo dadkan walaalaha ah oo isku dhibaatada dhex martay iyo dhiigga in la kala dhex galo horta oo xataa haddii laga maarmo ciidan la dhex dhigo, ciidan dowladeed in la dhex dhigo weeye. Taasu waa mid walaalayaal, waxaan idan leeyahay anigoo ku hadlahaya magaca haweenka Puntland oo maanta kulligood hangay iyo ciilqab iyo qaracan halkan isugu yimi oo la fadhiya, joojiya dagaalka, dagaalka joojiya. Dagaalka maanta aad halkaa ka wadaan mid macno leh maaha. Wadda reer Puntland yar iyo weyn, dowlad iyo shacabba waxay aada ugu xun yihiin dagaalada kasoo cusboonaaday aaggaas oo macno darada ah. Runtii dowladdu waxay ka leedahay siyaasad cad inaan deegaano cusub oo aan loo baahnayn la sameeyo, mana noqonayso wixii la sameeyey wax xirgala oo qoloba midna u hari doona. Deegaanku waa mid la wada leeyahay. Puntland waxay ka kooban tahay in ka badan 50 degmo, dhul ballaaran bay leedahay. Innagaa maanta dad u baahan dal uma baahnin, dal ina ku filan iyo deegaan ina ku filan waa haysana. Waxaynu u baahan nahay inaynu nabadaynta iyo wax soo saarka iyo horumarka dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba ka shaqayno. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay si shuruud la'aana waa in lagu joojiyaa dagaalka. Waa haweenka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Garoowe, ayay kuwaasi ahaayeen. Gudaan intaas ayaan jecel inaan ku hakiyo barnaamijka falanqaynta siyaasadda. Anigoo Cumar Guuxa ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay dhanka kaamirada waa saaxiibkay Mahad Arkay. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xigana isma dhaafno. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.